madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddida doorashoyinka qaranka Soomaaliland. Kulankaasi oo diiradda lagu saaray habsami socodka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ugu horreyntiina guddida doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha Soomaaliland warbixin ku saabsan qabaqaabada iyo hirgelinta howlaha waqtigan socda ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha iyo wakiilada iyo deegaanka oo meel muhiima maraaya in howlaha uu diyaargarowga doorashooyinku u socdaan sidii loogu talagalay kuna qabsoomayaan xilligii hore ee laysla qaatay. Sidoo kalena waxaa kulanka lagaga wada hadlay kharashaadka ku baxaya doorashooyinka iyo ilaa iyo hadda wixii ku baxay si loogu diyaargaroobo arrimaha dhaqaalaha ee doorashooyinka ku baxaya. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey guddida doorashooyinka qaranka sida hagar la'aanta ay hawsha ugu wadaan, waxaana uu ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii lagu heshiiyey, isagoona kula dardaarmay in masiirka qaranka iyo amniga qarankoodu dushooda saaran yahay, loona baahan yahay dadaal iyo xilkasnimo dheeraada inay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culayskoodaba leh ee gacantooda ay ku hayaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddida doorashooyinka qaranka ugu duceeyey in alla ku asturo howlaha culayska leh ee qaranka u hayaan. Xariirka Star Television Star Hargeysa.